وحاقات كتلافك إنه جوجر محمد أبوكر نور أو رنتي أقبير سوماليات أكو تخصصي أفيشن كبل مركورة أن سودوية أنت أنا برنامج كأنه وجود جنب بل محمد قربوا نكسة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدام لنور وين إدمان تخصص مال مركز الجوان في أشكاله إذا عبد شرف له مانتي أن لو ده جاي إنفورميشن كأفيشن كدماء وسودوية نيا ما شاء الله محمد وكسود وين أنا جانا ومدة الصومالي كل جسني سنة آدي يا أي كل جسني سأو أي كوحي سنة يا مركب وحان دوني نينات نقرأ قيب قاعدة برنامج كان أما أشرحات جود نقصي سمركب هرا وحل يرى هذا أفيشن يوحى ويا هاي أفيشن بالمركب هرا إنه شرح أنت عن البرنامج كنا عن أقول قلنا أفيشن كسيني سبب وأديك دولة بيت الشعب أدم أولي هاي كاسو أهنت أدويز أدم إيوذاك توقعينون كيسة إنادان كيسة إن كاسو إسكوحر دمان أديجيدا دولمات إعالمي أديجيدا كالبحية مركا أديشنكو وأديجاز بابلك سيرفيس كا إعالمي أدويدو أي حد الدلكي لقدت لنا أديجا سيتو أي وكيلته أي آمنته أي كنا شقيس لقدونا يا مركا أديشنك هو أديجا أدي أدمي ما تعبنا يا أنا دمان أديجا دكتور ودن أولي هاي هاتو إن حاجة محل إيشك أمان كيسة هاتو محلها حاجة مقاليسة هاتو حاجة حاجة سو نبدلديسة وحكى السوء كسب سن معناها سوء دكاس أوليها وأديك اللفة القرى وشقدي سنة آتي الدلاران تهي هدي أحان لها إذن كأركة هدي أحان لها بدك التمارينيسك هدي أحان لها حقا بقالها قيب كسب اللفة القرى مركا أديك أديشنكو وأديك باسم الدليها بقالنا كأبورو أحان سفرنا تيغا ودكاس أوليها قيب كندا ودكاس يتقنوا إلى شرقو دحان أي معناها واجب كتهاي أذيك هان أدير وفر لدينا وقبت أذيك هاس عالمي أدير كوريس ويس واقرتي هنتي سوين أياد أقاحدي لكن وحان كويدين أيا بل أبيشن أما دل وحل لقدونا أيا أبيشن كيس إنو يشو أما لقربو انترناشنال بل محيط هاي وسؤال أدوان أكسن أبيشن كسيدي سبق وحو أقلبها لبق قيبوت وقال إدلارا قيدنا والريغوليشن ك قيدنا والاندستري افيشن ولي هي مركا افيشن كو قيدت الريغوليشن ك وقيدت قابيسة دمان قيدها السيرفيس افيشن كو تنكاسي ولي هي وقيدت قابيسة مركا قيدها مركا industry ga waxa lagu soo kooba lix qaybood oo ugu horeeyso aerodromiska ama airportiga oo ah saldhigga ama hooyada aviation ee dalleeyahay ee dawladda leedahay waxa ku xiga airline-ta ama aircraft-ga waxa loo yaqaan ee dalkaasi uu leeyahay waxa ku xiga air navigation-ka adeeg ah ee dalkaasi uu bixiyo training ka iskuulad ka lagu diyaariyo dhamaan wax alla wixii aviation la halmaala ama hagaayaal engineer farsamo yaqaano pilot wax alla wixii la xariiro lagu diyaariyo maintenance ka ama hangar ka lagu diyaariyo diyaaradaha iyo ama lagu jeegreeyo ama lagu hadeeyo iyo qaybta production ka liidada ama organization ka production ka diyaaradaha soo saaro intaas ayaa u kala baxda industry-ga marka intaas marka uu leeyahay waxa qaabeeya oo wajiyeeya oo soo biyo marka waa regulation-ka lagu maamulaa adeegas ayaa marka qaybta kala to waxda kala to ayna noqonaysaa regulatory-ga ay macna u qaabeysa adeega noocaas marka aviation-ku waa adeeg baahsan oo aad iyo aad u fidsan oo intaas oo qayb daboola aviation uu leeyahay industry-gaas ama airline leh am aerodromes le am air navigation le ama maintenance ka diyaaradaha le ama production ka diyaaradaha le iyo shuruudo lagu dhaqay laha oo daba socoto
waa gartay maxamed runtii waxaan la soconaa soomaaliya inuu dagaal la sokeeyo ay runtii ku habsadeen 1990kii soomaaliya aviation iyo nidaam iyo dowlad iyo diyaarado soomaaliya airline la yiraahdo ayay lahaan jirtay dalkii markuu uu burburay dadkii waa ay qaxeen ummadda soomaaliyeed wixii qaxi kara waa ay qaxeen marka waxaan la soconaa in aviationkii soomaaliyeedna wixii waxa waaye qaxi kara ay qaxeen laftirkoodii siday doonaan baa ku qaxaan qaybtii gudaha joogtana inay burburtay marka bal aviationka soomaaliya dhibaatooyinka ama caqabadaha hadda haysta maxay tahay maadaama runtii dalkii dib uu usoo kabanayo aviationka soomaaliya siduu usoo kabanayaa isagana aviationkii qaxay ee runtii ka howlgalay dalka kenya nairobi xaaladiisii guud maxaa nagala qaybsanaysaa aviationka burburkii ku dhacay bal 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 wax yaroo kooban oo information bal ma naga siin kartaa waa su-aal aada haboon balse su-aashaas intaana ka jawaaban waxaa haboon taariikhda aviationka oo horta kooban asalkeeda siday ku bilaabatay iyo qaabkii u kala fiday iyo waxeeda inaan soo kooba ayaa horta aan ku dadaalaya si aan brit yar mana saan u bixiyo macnaha tusaaleen yar aviationka soomaaliya wuxuu kamid yahay waxyaabaha qaranka soomaaliyeed la urtay ayuu horta qayb kamid yahay waayo markuu dowlada ay qaadanaysa dowladnimo waxay qaadataa calankeeda waxay qaadataa lacagteeda waxay qaadataa maxaa lahaa ii sheeg dhulkeeda sovernatiga waxay qaadataa macnaha waxa la yihahda ii sheeg frequency-ga amala telefoonka amala maxaa lahaa maxaa lahaa ii sheeg maxaa lahaa ii sheeg metrology-ga amala maxaa lahaa codis kale aviationkana waxay kamid yihiin qaybahaas oo maarkiga diyaaradaha la siinayo six oscar oo kaleeto waxay yimaadeen xilligaas amase aviationka soomaaliya markaas ayaa magaca la siiyey oo loo bixiyey somali airspace marka xilligaas ayuu curtay marka anagu 10 sano ugu horreysay aviationkeena waxaa gacanta ku hayay dowladdii markaas aan ka madax banaanay ay jirtay xilligaas talyaaniga ahayd iyada ayaa korinaysay xilliga marka dowladdii bilowgeeda ahayd waxaa lasugu hayay aviationka uu la mataano ahaa wasaaradda boostaha iyo isgaarsiinta iyo aviationka isku ahaayeen halkaasay ku dhismaayeen xilliga kacaanka marka la yimaaday ayaa aviationka waxaa ku timaaday burburka ugu horreya 1972 orta aviationka hadda ma burburay macnaha xilligii dowladda burburaysa lama burburina wuxuu la burburay xilligaas 72-da markii asaga sidii 70 laga ama gooni la istaajina la kala burburiyey loo kala qaaday qaybihiisa ugu muhiimsan hadda aan soo sheegayo aan ka sheekeynayo ee ahaa airportigii iyo maintenancekii iyo waxaa la yidhahda maxaa ladhahaa ground service-kii lagu wareejiyey somali airline qaybta air navigationka oo keliyana inta la qaaday wasaaradda gaadiidka la hoosgeeyey taasoo wasaaradda gaadiidka iyo civil aviationku ayaan wax badan aysan wadaagin marka burburku wuxuu ku bilowday marka xilligaas 72-da waayo wasaaradda gaadiidka marka la hoosgeeyey aviationku wuxuu noqday department-kaasayto marka ma uusan ka fakerin ahamiyadda aviation ee bal uu leeyahay xilligaas isaga ah aviationka wadanku wuxuu ahaa hadiiba hay-ad soomaaliyeed hay-adda ugu sarreyso ee wadanko dhan ka wada shaqeyso farabras caseer turas carbon stationada kulligoodna ay ahaayeen kuu wada shaqeynayo walow markaas aviationku mainly shaqada uu qabanaya aysan ahayn diyaarada ay tahay metrology-ga iyo beeraha uu wax badan ka qabanaya marka maanta meesha uu airline-ka iyo awooddiisa controlka diyaaradaha iyo hawada la maraayo uu ka yahay macnaha muga weyn xilligaas qaybta metrology-ga iyo awooddiisa aviation horta ay ku dhisday stationada noocaas ahaa maadaama department wasaaradda gaadiidka hoos yimaada uu yahay wasaaradda gaadiidka kii muqti joogana way baabi'isay kii gobolada joogana way baabisay waayo miisaaniyadda aviation loogu talagalay qalabkiisa in lagu wado wasaaraddu ahamiyadda ma siinaynin marka waxaa soo xirmay dhammaan stationadii aviationka wadanka uu ku lahaa waxaa lasugu soo ururay muqdisho ilaa markii dambeeta 1988-kii qayb ka mida aviationka qalabkiisii navigationkii wixiisa kulli markay burburan hawadiina hadiidteeda ay halis badan ay gashay in nalaka gooyo qayb ka mida wadankeena wadanka siisha loo gooyo markaas ayaa la baraarugay aviationka in dib loo abaabuliyo dhaqaalihiisa la suubiyo xilligaas marka
waxaan noqonay waddanka ugu horeeyey ee adduunyadu ayaata ay soo faragelisa, waayo ayaata waa hay-adda wakiilka international airlineka, hay-adda wakiilka ka ah weyn. Marka waxay tiri anagu waxaanasiisaad ka sugana service, servic ayaa naga iibisaa maadaama aad lacaguna qaadataan inanu serviskiina uu burburay, waxaan u baahannaa si serviceka aan dib qalabkii baabaay ugu abuurno, in dhaqaalaha aviation ee waddanka markaas dowladda ay ballacan jirtay ayay ka wareejisay gacanteeda. Waxay keentay barnaamij ugu horreeyey oo lagu bilaabay adduunyada waxaa noqonay ESM wax layihahda, macnaa enhancement financial management. Lacagta Soomaaliya aviationkeeda uu lahaa waa dalka ugu horreeyey horta ayaata xilligaas ee la wareegtay waddanka ugu horreeyey ayaa noqonay. Maanta waxaa u maleynaya ilaa iyo 78 waddan ayay lacagtooda qabataa. Markii ayaata lacagta qabatay, alxamdulilaahi madaxweynaha xilligaas joogay siyaad darre allah u naxariistee, waxa uu isu keenay khubaro aviation oo dibadda ka timaaday iyo khubarada Soomaaliya joogtay. Waxaa la diyaariyey nidaamka aviation, wasaaradda gaadiidka looga hoos bixiyey, sharcigiisana lagu diyaariyey, halkaasna lagu siiyey macnaha sida aviation authority. Markaasaa la magacaabo ayaan darro waddanka ayaa badbaro 3 bilood kadib aan usoo gudbana. Marka Soomaaliya marka ay dowladda duduntay, waxaa la dadumay marka wax alla wixii imkaaniyaada ee aviationka uu lahaa ee airportka ugu horreeyey, maintenanceka meesha lagu sibiyey ama hangarradu dadka meesha u yaqaanaan lahaa oo aviationka macnaha uu garoonka uu lahaa oo la burburay. Waxaa la burburay dhammaan wax alla wixii nidaamyo iyo qaynuun iyo system jiray ayaa la burburay. Marka xilligiisan ay timaaday shaqada aviation kusoo laabanay, laakiin baahida jirto ayaa la fiiriyey. Waxay wadaa waddanka Soomaaliya aan kala qaybin hawadiisa, laakiin maadaama ekay ay joogtay markaasna dowladda Australia gacanta ku haysay adeegan iyo shaqaalihiisa kulli inay potentialka awoodda leeyihin la ogaaday, waxaa la baansulay UNISOM inay dan kale Soomaaliya gudaha ka shaqeyso xagga hawada. Waxaa la qaaday xafiiska air navigationka upper air spaceka dis ayaa waxaa shaqadiisa loo qaaday Nairobi. Marka anagu hawo lama qaadin, waxaa la qaaday waxa waaye shaqadii xafiiska qaybta upper air spaceka sii jirta serviceka sii jirta ayaa muqdisho laga qaaday. Muqdisho shaqadii laga bixin jiray ayaa waxaa loo wareejiyey Nairobi. Mandateka lagu wareejinayana maadaama aysan dowladdii joogin, UNDP da ku wareegay, kaas ayaa permission ka bixisay. Marka shaqadii muqdisho laga qaban jiray ayaa waxaa loo raray xafiiska Nairobi ee ekay ee leedahay, halkaasay shaqadii ka bilaabatay. Marka in muddo ayaa waxaa laga shaqeynayay macnaha meeshaas laga shaqeynayay, laakiin wax alla wixii qaab ahaa iyo aviation wuxuu lahaa oo kala dhan waa burbureen. Taariikhda marka aan rabna marka inaan soo degdegno waa taariikhda hadda aan ka hadlayo. Marka xafiiska Nairobi marka lagu wareejiyey ee kaayo, awalka ugu horreeyey qalabka lagu bilaabay ee gobollada kulli la geeyey waa miisaaniyad ka timaaday UNICEF ayay ahayd, oo ama qalabka goorma lagu dhigay, barbaro lagu dhigay, boosso lagu dhigay, ayaga ayaa bixiyey. Adeegiina inuu corto ayay ku hirgalen, waana hirgale, waana sababta keenaysa inay arrin sil gasho waxay ahayd xilligii 88-ki marka ayaata lacagtaas ee la wareegtay overflightka, maadaama ay qabanaysay oo la heli kara lacagtii hay-ad qabata ay jirtay. Lacagta ayaa ayaata waxay ku shubtay ee kaayo shaqadiina lagu bilaabay. Halkaas ayay marka horta aviationka Ilaahay ka kabay ay ka uratay, dhibna waa lahayd, faa-iidana waa lahayd. Dhankaasi markaan ka hadalno, waxaa muddo dowladii imaanayay ilaa waxay abuurayeen wasaarad gaadiid. Wasaaradaas gaadiidna waxaa keliya ahaa shaqsi hal roolle oo wasiira. Wasiir kasta markuu tagay xilliga kumeelgaarka ahayd, marka dhib badan lagama maraynin oo mas-uuliyadda ayagaa lahaa. Laakiin shidadu waxay timaaday xilligii dowladda rasmiga aan helnay. Marka aviationku xilligaas marka waxaa la soo diristay 2 dhibaato oo aad u kala daran oo aan dhihi karo furuq iyo waraabow. Nimankii hayay airspace-ka waxa ay heleen tabar fara badan, waxay heleen naadin fara badan. Markay dowladda timaada waxaa soo wajahday in aviationka xafiiska Nairobi ku shaqeynaya waddanka dib loogu soo celin karo inay hadda suurtagalkay ogaadeen. Si aysan taas suurtagal u noqonin, waxaa dhacday inay abuuraan xaalad nabadgelyo xumo oo xilligii Sheikh Sharif uu imaaday kasoo bilaabatay,
وهوذا الصراع مركة دعوات فربضة إلا قرب الغش قينا يدوغو أها سقالة سقينا واتستني فربضة نتحقلين إيغو طلقلين إني الدعوية كانت أبورا وحال السودية طالبات فربضة نحق هوذا استعمالين مركة وحان الله أبور كيس هوذا بنا لك غوري جي إنتا نمغدش لو سوري جي وهوذا الله قلب قيديو دلك سيشل إي دلك إنديا مركة إجزاكلي 2017 January shirka ka dhacay India ayaa lagu soo bandhigay oo la heli karo dokumentigiisa qeyldaanta ugu horeysa aan markaas ay taqeeldaamayna xilligaasna xilli kale guur hadda markay xusuuganayeen aviationka nimankii aad ay kaayo waxay ku soo deegan xilli kale guur marka xilligaas kale guurka ayay ku tala galeen in arintaas dhacdo qeyldaanta la soo diyay ayaa waxa dhacday in Ilaahay amarkiisa ku noqoto in laba darmid door ay noqoto hawada kuliga fakaska dadka aqoonta lahaa ay saaraan in ay kaayo bal hawada lagula dagaalamo la soo celiyo marka dhinaca kale markaan ka fiirino xilligaas maxaa ka dhacay Muqdisho waay hawada ilaan way maqan tahay aviashanka Soomaaliya Muqdisho wax u joogo lama arko wax ka shaqeeya lama arko experts ma joogo shaqaale aviation ma joogo waxaa joogta wasaaradda oo keliya oo meel ilaa joogta وزارد أكل إمرك جوكتو هذا وزارد فقس كذا إن وحو نقضي قابط كل الدول إن يوكا ربحان أما لوكال قابي أي نقطي وزارد أبيشن كي نريد وكجرا لقاليس إكايا قادو أي ذحبكو ما هيسو وهي قعنتو كويسا أكلي وحاواي والله بأرمود وقرونك مقدشو مران إيوه aviation ka waxyaabihii oo lahaa ee hanti aha dhulka taalay oo taalo oo kaliya ay ka mid tahay kilometer 9 receiver-ki iyo maaliye ka too aviation ka oo lahaa qalabkiisa u yaalay kaliya ayaa gacanta ku haray laba dhibood baad ka wajahay oo imaaday marka aviation ka ekay oo doodaysa hawada inay kala qaybiso ay rabto iyo wasaaradda gaadiidka oo ay ka imaanaysa aqoon darro wasiirada isxiga oo imaanayo oo ekay ay la falgalayaan ekay marka ay ku talagalaysaa wasiirku marka uu imaado ee wuxuu rabaa hawadi aan rabaa u leeyahay hawada aan rabaa maxaa haysataa waxa ma haysataa wasiirku marka wax u soo bandhigayaan project qiimihiisa aad u sarreeya malaayiin doolar ku kacayso ekay waxa ku soo saa wasiirka inuu soo joogan muddo 6 bilood ka badan saas marka Soomaaliya waxa oga luntay lacag fara badan ilaa laga soo gaaro xilligii dowladda maanta ay joogto ay timaado taasoo maanta suurto gashay inay waqti dheer oo 4 sano hesho dhinacna faa'iido ka yeelatay dhinacna khasaare ka yeelatay waayo wasaaradda gaadiidku aan kala qaadatan ekaayo iyo tan maxaa la wasaaradda gaadiidka marka tan wasaaradda gaadiidka u soo laabanaya aan ku hormaro mar soo dhaafay fiishka tii ekaayo xilliga dowladdan ay timaado markii ay timaaday waxaan ku jira marka halis qeylo dhaama oo hawada Soomaali in la kala qaybiyo ay tahay ama in dal lagu wareejiyo ay tahay ama in contingency la saaro ay tahay oo waxay noo diyaariyaan wax la dhaho flash dadkii markaas wasiirka marka la magacaabay qeyladaanta iyo buuqi aan hawada gelinay arkeen wasiirku wana soo approach gareeyay talon la weydiiyey waxaan ku dhahnay anagu waxaan noqonay irmaaneyaal wasiir kasta oo soo maray adeegan aviationka waxa arkayna in qeyri aviationka wadanka ay baabaayaan adigana markii inta la yimaado erka ay la tago waxay u baahan tahay in lala tago blueprint in lala tago nidaamka ugu yar ee hawada Soomaaliya xafiiska Nairobi baabaasan looga soo rari karo oo Muqdisho la keeni karo markii Muqdisho la keeno ayaa wax kasta oo wanaaga la qaban kara aviationka kala dhisi karaan wasiirku waxaan u dhignay markuu noo tashay dad ayaan kula kalanay inuu soo geliyo systemka ajishbay wasiirkan waa siyaasi mariyon waa siyaasi tar allah siya rag ayaan soo gelinay systemkii oo labada mariyon ku xigan aan ka tilmaami karo waxa la diyaariyay marka wax lala shirtago oo ekay lala tago ekay marka lala tagay waxa lala tagay wax ayaga soo diyaarin jiray wax cad oo shaqada Muqdisho ay ku wargeli karto ayaa lala tagay dhinac kasta markay ka mareen falkanka ugu horreeyay aan bilaawnay waxaan ku guuleysanay in ay ku qancaan waxa aan la tagnay in lagu shaqayn karo waxay ogolaadeen marka in arinta la soo wareejinayo
iyo qalabkan aan la tagnay inay ogolaadaan in aan soo bino. Waxaan la soo wareegnay marka, waxaan u jeedaa, waxaan bilaabnay marka inaan u dhimaanay istaraatiijiyad u kala qaybsan shan qaybood. Horta kow, inaan qalabka Muqdisho sida ugu fudud ee yaalay kula ku soo celiyay, ku soo celin kartaa yar. Anaa ka jarjarna waxaaga, adiga iska soo hadalkaaga wadwado dhowr war, ku soo celi, anaa hadhow habaysanahay. Bisana, waxa ugu horreeyay istaraatiijiyada waxaan nimaanay shan istaraatiijiyadood oo aan ku hirgelin karno ee kaay inaan kala wareegi karno qalabka. Kow, qalabkii yaalay garoonka Muqdisho waxa uu ahaa qalab adbiishka loogu talagalay, laakiin samays ahaan loogu talagalay training. Waxaan ku fikirnaa marka qalabkaas inaan ka dhigno qalab lagu shaqayn karo oo qalabka ugu horreeya aan ku fafurno aan ku soo dino. Kow, qalabka waa rakibna marka oo dadkii shaqaalaha dadka adeegaas qabtay Ilaahay waa ku guuleeyey. Qalabka waa qabteen, waa rakibeen. Xafiiska Nairobi istaraatiijiga ee koowaad ay ku fikirnaa waxay ahayd in xafiiska Nairobi laga soo raro Muqdisho la keeno. Alxamdulilaahi, ayadana dowladdan maadaama waqti dhab ay helnay ayadana ku guuleysanay, waa la soo raray xafiiska waa la keenay. Markaan arrimaha suubinaynay, ugu horreeyey qaladaadka faraha badan ee kaay naga dab wareejinaysa waxay ahayd inay mar kastaba nalu goyso oo aysan waxaan si saxa oo dhab aysan ka ahayn. Waayo qalabkan waxaa suubinaysa shirka Talyaani ah. Shirka Talyaaniga markay qalab ku rakibayso, dowladdan dowladda ku horreysay waxaan kula ballanay in qalabkan la rakibayo ee laga gatay dadka rakibi lahaa ama suubin lahaa naloo diyaariyo oo naloo suubiyo. Dhibta marka meesha naga haysto waa wasaaradda gaadiidka. Waayo wasaaradda gaadiidka waxaan laga hadlayo farsama aqoon fara badan uma laha. Nimankan qalabka rakibayay dadka aan ugu talagalnay in loo diro oo nal kugu tababaro, hadda annagu gacanta kuma hayno, dalasiga dowladda wasaaraddana gacanta kuma hayno oo kudhiga ku jirta, dadka la tababar lahaa loo dir lahaa gacanteena waa ka baxday. Waxaa lagu diray dad kaleeto ayay direen oo sumcana iska baxay, dadna lama tababaran. Tii marka waxay kartay qalabka marka la rakibayay in ay qalabkii rakibaadiisii ay u madax banaanaadaan shirkada Talyaaniga ah rakibaadeeda, walow Muqdisho markay yimaadaan aqoonyahanadeena ay ku saliyeen la sameyntooda iyo rakibaadooda kulli aqoon fiican ay u leeyihiin la soo dinayaan. Qalabka marka la rakibay waxay noo rakibeen qalabka marka in aan anagu waxaan ku fakaraynaa sidii aan hawada ku badbaadsan lahayn oo aan uga badbaadin lahayn in la kala qaybiyo ama waddan kale nala ka siiyo. Waxaan ku guulaysanay marka qalabka sida ugu habboon ee aan ugu yaraan ku shaqayn karno ee aan si jirkood fahmi karno inaan gaarsiino ama ka sarreysiino qalabka rakibaadiisa. Marka horta awoodda noocaas ayaa raggii Ilaahay u dhiibo Soomaalidaha ayay gaarsiiyeen. Waxaan noogu xigay marka maadaama qalabka aan rakibnay ee shaqada ay bilaabatay financialka marka ee kaay ay u shiba jirtay marka ayaata ushiba jirtay ee kaayo, waxaan kala shaqeynay marka dowladdu qaabka ay marka waxaa lagala shaqeeyay marka dowladdu inay la sii wareegto ayay macnaha dowladdu macnaha macnaha qalabka ugu habboon ee lagula soo wareegilaan dowladda xilligeed awooddiina wa hesho. Waxaan horta aada ugu faraxsanahay inta aan qalabkan rakibaynay dhibaatooyin fara badan hawada lagu wareejin karo ayaa wasaaradda noogu imaanaya, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa oo aan ka rafsiinayaa dowladda maanta ay joogto madaxweynaheeda leh iyo ra-iisul wasaarada leh oo cabashooyinka intooda badan si indirectly aan u gaarsiinanin wax badanna nagala qabtay. Marka xilligii financialka aan la soo wareegaynay gaar ahaan dowladda maxaa jira ra-iisul wasaaraha wuxuu ku daray xubnihii financialkaha ayaa nala galay shirarka intooda badan ka qayb galayna si ay u arkaan bal dhibka meesha yaallo, waxaa nala ka rabo mas-uuliyadda dhaqaalaha. Waxa maanaa siyaasa u dhaceen xilligii dowladda horeeto in ay wasaaradda maaliyadda fahamto dhaqaalaha la soo wareegto baahida aviation ee adigu u wakiilatana dhaqaalahaan ay ayadu gacanta ku dhigto oo ay finance garayso oo ayadu ay macnaha ay gacanteeda ku maamulato. Doodaha badan oo ka qayb galayno sida dhibaatooyinka qalabka macnaha nal ku jarabayo xataxda noo train oo nal ku suubinayo
الحمد لله مانتي وزيرك أوصل رأي محلها إيشك إن وزير المالية إن ذكري راجو بيلي بيلي ها يا يا حبلي سكلا كبو أنت الشر أن تخيب قلي إنه طيب أيك هاي أنا حفيز كل الوزراء سلو كلا تقيد بكها مركا تاس وحي فيها شيء أقوم فربضا أو داسن أو دولة مهمة أديك النط لسورة جد سكلا إسهين له أي كفة لذا إنا واحدة بدن كفة عمان وحانا أدي آت مركوات إيه مرنا رات أقول ماذا إلا يا فكر كان نوع عاسة أي سوبيان إنا واحدة بدن سهلي وآي سورة جبت أي سوبيان مرك استراتيجي دي قلب ركبات قلبك لسورة جد حفيزك لسورة جد معنا أديك كان في المديسة هوذا السارة ده وحانا لسورة جني وقت مدها هوذا السارة فلال بطول فور زيرو وحكا سرعيه في المديه إيه كمان جبت آياته ورجين تيدي وحا استرسيدي مركب بكبلي من وقيبة أنه مركي عن صومالي سوء قورني عن لكولان مركب وقيبة معناها اسكو بفك الشقالها إيه ريغوليشن كا إيه معنا وحالي إذا محالا إيشك إير سبيس كا معناها عن لسو ورقني و A B C D E F غلاسية لسو ورقني مركب إن عن كنت إنه أو غلاس إيه إنه marka waa waxyaabaha marka mutsanimaani aan ku indhiisayna inaan fiirano marka dadaalka soo wareejinta marka dhinacaas laga waday ee dawladda maanta wax ay ku faani karto wax ay wax badan ka qabatay oo marka ka ognahay ay soo dhisay ay jirto marka dhankaas guushaas weyn aan ka gaarnay ha ugu dambeeyso guusha ugu dambeysa ahayd in dhaqaalaha marka soo wareegay ee reality marka la arkay Somali Civil Aviation Authority madaxweynuhu dokumenti ahaan oo u hirgeliyay oo warqadiisii uu soo saaray dekretada hay'ad oo waana waxa ugu weyn raadiga aviation oo heli karo een nasiib oo helay ilaa lixdankii ay noqotay marka dhankaas aan ka soo rarayna aviationka aan dhinaca kale marka fiirina marka waxaa ka jira marka garoonka Muqdisho iyo wasaaradda gaadiidka laba laba tarbo waxaan ka hadlaynaa een taariikhda ugu horeysa ka soo baxay waxay tahay hadda wixii dadburka Yunus oo markay ka horeeyay ka dambeeyay wax badan laga sheegi karo malaha waxaan ka soo bilaabaynaa marka xilligii Sheikh Sharif Sheikh Ahmed uu wadanka yimid Sheikh Sharif Sheikh Ahmed wadanka markuu yimaaday ayaa waxa uu dhacday inaan garoonka iyo awoodii dowladnimada ay garoonka shaqadeysa wax ku ay bilaabato wasaaradda marka xilligaas la keenay ama wasiirkeedii ama dadka shaqeynaya aviationka xilligaas ee aviation ahaan waa awood darreyn oo wasaaradda aviationka waxaa joogay waa ama ka soo qabanna xilligii uu joogay dowlad dowladda xilligii uu joogay caalamadooda xafiiskan anaa uu shaqeynayaa laakiin awoodda aviation waxay ahayd mid tabar daran waa diyaaradaha waa xilligaas ayuu garoonka movement-iga shir u bilaawday oo awooday soo dhacday waxaa dhacday marka shirkad la yiraahdo Sky Air oo fadhigeedu u yahay Dubai ayaa hadda waxaa qabatay logistikada handlingka iyo security-ga ayaa waxaa lagu siiyay qandaraas xilligaas airport-ka inay ka shaqeyso oo movement-ka uu horeeyay garoonka Muqdisho oo bilaabay xilligaas waha dabcan markii Yunus Omar ay timaado hadda jar waxaa daba socoto burcad colaadeed ku aqsato dhammaan adeegyada wadan uu leeyahay oo dib u qaadato ayaa dhacda burcadwadeedkaas marka Soomaalina waa leeyihiin oo gacsato ah dad ajaanibana waa leeyihiin garoonka marka Sky Air timaaday guud ahaan howlaha ay qabanaysa howlahaas ay ahayd balse garoonki waxaa ku habsaday Amazon oo degan ahaan usoo degtay amisa marka waxaa daba socda shirkad fara badan oo calooshood shaqeysiyaala oo garoonka guud ahaan attraction u noqdo oo degan ahaan isu wada degan balse weli awoodda aviation uu leeyahay ee waxaan in la kala hago ama la kala soo biya dawladdu fahamkeedii aqligeeda ama standardkeeda aviation ka Soomaali maadaama uu dibadda jirin in standardki ee kaayo kala taliso oo kula ilaaliso fara badan ma aysan jirin walow kala ka saxda balasiyana aysan suurtagal ahayn
waxaa dhacda marka garoonkeeda dadku waxay u yaqaanaan meesha diyaaraduhu ay degaan ama ay ka kacaan ayay dadkooda garoon u yaqaanaan oo liyad manaa primary surface-ka ayay garoon waxay u yaqaanaan manaa garoonku u yaqaanaan balse garoonka wuxuu leeyahay lix lakab shan lakab oo saaran oo isku dhegan kan ugu horreeya marka waa kan aan naqaano visual surface-ka ah oo primary surface-ka waa garoonka waa ama runway-ga ma dadku waxay u yaqaanaan waxaa ku xiga marka approach service waxa la dhaho oo macnaha ka bilaabanaya garoonka manaa touchdownkiisa labada gees oo slope ah oo diyaaradu kusoo hoobanaysa ama approachka loo yaqaano kaasoo fidsan oo la rabo wax obstacle haba yaraatee inaysan macnaha haba yaraatee ay gelin waxaa ku xiga transitional service-ka oo ah garoonka dacaladiisa oo ah macnaha ilaan diyaaradu markay soo degato waxaa dhici karto inay degitaanka uu ka hallaabo ama garoonka soo galaan gudihiisa runway-ga ama dabeel ay si ka noqoto taasoo macnaha ku qasaysa diyaaraddu inay overshoot surbisay macnaha badan inay kaca ku qasnayso marka transition service-ka waa labada dhinac ay garoonka ama midigta u leexan karto ama bidix u leexan karto horizontal service-ka marka oo labada dhinac isagana ahaa garoonku waa inta baahsan ee la arki karo oo inta muuqan karta mitaal hadda garoonkeena buffersonkiisu uu ahaa dadka in yaqaana in kale ma aqaane iskola jintoon october iskoolka ka hooseeyo waa macnaha aviationka qayb uu lahaa ee loogu talagalay macnaha horizontal surface-ka garoonka uu lahaa ee haddii waxaan ay yimaadaan loogu talagalay macnaha in ay diyaaradu macnaha overshoot ay soo biso ama qaabkeeda ku laabato iyo qaybta leeda maxaa lahaa chronical service-ka taas waa qaybta baahsan oo guud ahaan manaa amaliyaada maxaa lahaa runway-ga diyaaradda marka ay suubinayso manaa ii sheegeen traffic batrainka diyaaradda afartiisa geysad marka kule taas waa technical shaqaalaha diyaaradda hagoonba aad fahmi kareen marka xilligaas marka asagaa dowladda runway-ga iyo airport-ka intiisa badan cidlu ahaa laakiin dowladda marka ay timaaday waxaa yimaaday shirkado badan oo ganacsiya waxaa hawada gacanteena ka baxay marka primary service-ka mooyaane approach service-ka mitaal kasoo qabo antenooyinkan shirkadka dhisaayaan oo garoonka labada dhinac ay ka dhisaayaan waa qayb ka mid a garoonkii oo dumaysa dadka yaqaana yaqaanee ama waxaan ka hadleyna way fahmi karaane bal garoonka dhanka afisyoni ilaa iyo dekada fiiri intii anteena ku taallo de automatically waxaa marka dhumay approach surface-ka marka diyaaradda markay kacaysay dhankaas runway 05-ka wuu lumay oo cilli fardaa ka timaada ha ugu darnaato anteenada ugu manaa critical badan ee maanta dekada ku dhex taallo maaqaan wax sababta loo dhisma garanaayo dekada ku dhex taallo oo shamiintay shiidala leeyahay ayaa ugu daran taasi total waxay dhumisay marka systemka ama khariidadii aviationka uu lahaa ee garoonka in looga dego luudkeeda runway-ga noocaas ama loo kac ahaa ayay cilad badan ku keentay dib baa uga sheekeyn doonaa diyaaradda qatar airline marka ay damcaday inay suubiseen nimankii marka sky air ahaa xilligii dowladdii marka ay dhacday maxaa la ii sheeg sheekh shariif ay ka gudubtay ay timaaday marka dowladda xasan sheekh ayaa waxaa yimaaday waxaa la soo howlgalay shirkad kusoo macnaha diiwaan gashay inay turki ah oo favor leedo ayaa waxay kusoo diiwaan gashay inay garoonka dhisma ahaan qandaraaskiisa ay hesho taasoo aan filayo wasiirka financialka iyo transportiga dalka turkiga iyo wasiirka transportiga financialka wadankeena march 2013-kii ay siixeen manaa heshiiskaas ah garoonka ballaarintiisa dhismiisa in la siiyo shirka turkiga marka waxay kusoo gashay favori qandaraaska dhismaha garoonka ayay kusoo gashay kaasoo ah 10 million manaha inay manaha ay ku maalgashato garoonka laakiin ayadana waxay ku darsatay inay booskii favori ay la wareegto booskii macnaha shirkadda iska booska ka saarto ay bedelkii ay bixin jirtay macnaha adeegyadii ahaa macnaha ii sheeg ee ku dartay qandaraaskeeda ii sheeg waxaa kamid ahaa inay ground handling ka soo biso inay security ka soo biso cargo terminal inay soo biso GIB facility park inay soo biso fuel macnaha deport inay dowladda ay macnaha ay kula shirkoodo
معناها مدام نوعاً دوكيومنتري سوا وهلك التوقف ودري معناها هي كل شيء كودي معناها هي إلا أكل ما عدا وهي سبب لك في أن بلو برنت أد غرح بدن وسكش كيس أهلي كتبت أن سيلفونك يا صوم أنا إيشك أصور هذا أي سبب لك في قاتل أصبب لك تمرك وفر منال كي VIP the parking key, VIP the power key, tower key, cargo key. What all the ground land, local key, police, national key, don't say so bandit. Adiat. Favori marka. Marka ay disma has, what has marka ay kuti madde. Had the aviation ka wadda ki majjo wa kama kanyi hay. And just to have joe kiliya and aviation hawa maga awanna, lakin awudda maanti, oh, alhamdulillah maanti, farmajjo, dulisa akhir laasi etiyan oo aatirtiga meesun oolin oo wasaaradda maamulkeeda awoodida systemkeeda kulli hal wasiir mid hortooda yahay een blueprint la soo bisi marka waa blueprint aad u qurux badan waxa lacagtay ku soo bisi waxa dadaha iska haateen hadda waxa fiican waxa marka aad heshiisid waxa lagu leeyahay waxa ay in 10 sano oo xataa 5 sano ugu horeeyso lagu siiyay cashuur dhaaf total karimaas ta wasan aku soo bixin istemeedka ee suubiyan xilligaasna diyaaradaha marka loo fiiriyo wuxuu iska ahaa mid aad u gaaban oo diyaaradaha xilligaas inaanay diyaarad aad u fara badan maahayn een sabuur markay timaadeen markaa waxa aragtay aviation wadankan joogin wadanka ka maqan yahay meesha iska ilaa tahay een wax kale ta macnaha oo cid maanta ka hor istaagayshu waxa aragtay oo kaas isii jirin marka balaankii la timaadeen ku soo hoggashay xaggee dhigata waxa la soo baxday balaan kale to ah in aadeesha ka wadanka baa ay noqoto marka een bisii markuu dhamaaday February inta san bilaabay bilaabin wax alla wixii adeeg aviation lahaa tidnaadkiisa iyo aviation ki wadanka wax alla waxaan ka tagnay ee wadanka looga tagay ayaa gacantooda ku soo wareegay oo dhaqaale aha in process aha wax walba loo soo diyay kaba soo qaba blueprint ga soo diyaan blueprint ga soo diyaan maanta marka aad fiiriso oo soo laad xagga dhismeed xagga dhaqaale marka waxay la wareegeen wax alla wuxuu adeega u lahaa aviation-ka een qiimadaadkiisa ha noqoto landing fee-giisi ha noqoto maxaa lahaa isag air navigation-kiisi ha noqoto lacagtiisa security-ga maxaa la jiray maxaa la royalty-giisi ha noqoto maxaa lahaa isag een ay qadamaad aviation awoodiso lahaa oo ugu dambeysa xataa maanta inay ka noqoto authority-ga aviation ee wadan lahaa inay macna ay isu beddesho waxaa maanta ay diiga aad ku galeysid garoonka Muqdisho waxa ku siinaya waa ayaga ayaa marka uu la wareegay haddana waxa dhacday ayo taasi ay jirto ayaa dana automatically waxa dhacday dana cilad kale to ah in decree madaxweyne lagu magacaabo an airport security oo presidential decree lagu magacaabo marka jahwareerka marka intaysan aviation ka uu soo guurin yaalay wuxuu ahaa favori oo aviation ka wadanka maamulayso airport authority oo jira wadanki civil aviation ko laan wasaarad isku joogto wasiirka oo horbooday ay tahay just ya ayo ay taalo ayaa horta aviation ka wadanki guurtaankiisa shaqaysa dhac kale ka shaqaynaysa maxaa dhacay marka wasiirada markay yimaadaan shaqaale fara badan ay keenaan waa ka tagaan wasiirka shaqaale keenaan ka tagaa asaasil markii February ay timaaday Sky Air waxay tababartay shaqaale u shaqeynay oo la joogay shaqaalihii way kala soo wareegtay aviation kana shaqaalihii u shaqeynaya guud ahaan dibadda loo soo tuuray February markii waxay ka tagtay shaqaale ajnabi ah in shaqaale ay qorto maadaama ay aviation ka wadanka ay noqoto cid kulaha leysan aysan jirin halkaas ayadoo marayso aviation-ka oo qaabkiisa uu yahay ayaa marka aviation-ka ilaahay wuxuu noo soo tageliyay in xafiiska Nairobi uu ka soo guuro Muqdisho uu yimaado hadda anaga focus-keena koowaad ma aha airport operation-kii howlihii hore u yaalay focus-keenu wuxuu yahay soo rarida qalab waxyeelisug ah iyo ekaaya iyo ayato iyo wadamada indivisual ayaa horta focuska ragga meeshaan ka shaqeynaya balanteed kaas unbay ilaa maanta ku sii foorray absolu waa ku maqlaaya si fiican maasha allah waxba kugu sumay marka
فظهور مركا جرونكي وحق ونقضي معانا في سود دقيسي بكشر ذا ليلي كرافو عن مركا جرون ودهان برايمري سيرفيسك هاي سيرفيسك إيه محالا إيشاك إيه أحاول جدا إيه ترانسيشنال سيرفيسك ودنائي هاي مركا مركا فظهور إيه كقابي إيشاك إسكاي إيه كقابي إسكاي قدراسك الدولدون بالاقي جوجي معنا قدراسك يونسو مانكسو ويجرا هاي سود يا مركا waxa guuran aviation ka maqale abuurteen si ku abuurteen waxay ka dhigeen garoonka marka xaafad waxay soo sidan hotel fuelka ayaga la wareegay waxay soo jeedatay marka ganacsada Soomaaliyeed oo farabadan ajaanib farabadan oo dambe kala keenay safaaradii wadanka garoonki maanta marka fiiriso waxa deegaankiis oo noqday ilaa 250 shirkado oo kala duwan marka garoonka marka uu lumiyo marka marka horta approach service uu lumiyo crossing service uu lumiyo horizontal uu lumiyo kabakad uu lumiyo waxa uu soo saaray primary-ga waha primary-gana waxa noqotay jaa in la soo dego marka halkaas oo waxa ku dhamaaday garoonka wax alla wax rajo laga qabay mustaqbal ahaan garoon ahaan inuu certification ee ka yeelo halkaas ka hanto uga baxay haddii marka garoonku uu noqon lahaa fakar ah in la badbaadin karo horta waxay u baahnaayeen system dhisan oo dowladeed oo regulation kiisa iyo aviation kiisa oo taagan yahay loo wakiishay aysan noqon cilad baahsan oo maanta la kala garan ma waxa xukuma ekaayo ay xawjeen maxaa la Soomaali aviation ma xukumo ma airport authority ya garoonka xukumo ma zavoria xukunto ma dadka kaleeto ajaanibta waddanka degan oo awood maanta ku yeeshay oo garoonka degan ma xukumo horta kufishka maanta yaalla ma oolin lahayn marka maxaa dhacay marka blueprintiga oo soo laabana marka favori marka intaas marka aan nimaan annaga oo shaqada aan wadno waxaa dhacday wasiirka marka nala joogay in favori dhaqaalihii markay xaqiijistay ee gacanta ku dhigtay cadawga maanta aysan jirin inay bilowdo inay developmentiga garoonkii ama garoonkii wajiga loogu talagalay waji ka duwan oo ka ganacsi ayda ee leedahay oo susan talaabada ugu horeysa qaada marka maxay tahay waa talaabada ugu naxdinta badan blueprintiga waa soo diray indhaha ku arag ama shacabka Soomaaliyeed u bayaane marka aad fiirso blueprintiga old terminalka meeshii ahaan jirtay marka la dumiyay waxaa loogu talagalay in VIP laga dhigo maana VIP parking laga dhigo meesha maanta hotel maanta meesha hotelka ka dhisteen blueprintiga fiiri waa meesha loogu talagalay civilian parkingka loogu talagalay ilaan garoon marka la soo dego wuxuu u baahan yahay dadka soo degay guryahooda garoon kuma dhex yaala inay ka baxaan u baahan yihiin waa meeshii drop off-ka iyo maxalla pick up-ka macnaha ama rakaabka soo degay garoonka laga qaadi lahaa ama garoonka dadka ka dhoofi lahaa ay ku degi lahaayeen parkingka loogu talagalay amma la degi lahaa way meesha hotelka dalaga dhisan maanta aad iyo aad nasi daraa talaal ka tahay qoraal iyo xataa idaacadda koran ka hadalnay ayaan wasiirka markaas joogi aan kala badan ka bixinay hadda dhibaato talaal ka tahay wasiirada Soomaar wasaaradda gaadiidka dadku markay la hadlaa waxay dhahayaan waxaan soo celinaynaa hawada waxaan soo celinaa Somali Airlines hadda Somali Airline suulista ay dambaysay ee wasiirada dhibaatooyinka aviation-ka ay haba yaraatay ee suurtagal ku ahayn inuu Muqdisho maanta garoonka aad cadu ka shaqay waxaa ka mid ah waa aniga dhahay garoonku uu leeyahay lix lakab sida lagsila garoonku uu leeyahay aviation-ku uu leeyahay ama garoonku uu leeyahay diyaaradaha soo degaayo talab lagu hago oo meel loo dhigo oo kala hago dhibaatada kale marka waxay tahay number 1 waxaa jirta aqoon darro xagga wasaaradda number 2 waxaa jirto waxaa dhuma waxa la yiraahdo xaalay sheeg waxaan dowladda iskala wax xaaraan macna wax xalaal u aaminsan yahay qof walba number 3 waxaa jirto qofka ama dibadda ka yimaada maamulka ama gudaha joogen horto wuxuu ku fakarayaa inuu dabaqada dhex hor ka galo marka dhibku ugu weyn horta dhacay ku ahaa wasiirada yimaaday kasoo qabo maanta kilometer 9 waxaa meesha qalabka diyaaradaha garoonkan soo degayo laga hago oo loo dhigo oo ay yaaleen qalabka VOR-ka qalabka DNA-ga
qalabka NDD-ga, qalabka macnaha hagaay diyaaradaha dhanta stationka hagaay, qalabka meesha u yaaleen ayaa hagaay. Marka Suleiman Dhamer arku arki jiray shaaq meedisina dhamerka waxaa ku hoos jira qalab. Wasiirkii magaciisana kalama rabe xilligaas dowladda joogay waxaa meesha qeybka aqoonu ma laha, aviation wuxuu sugeen aqoonu ma laha, simbali wuxuu kusoo gaabsaday, waan ka maarmay. Dhulkaasi wasaaradda gaadiidka way ka baarantay, hadduu u malayn wasaaradda gaadiidka leedahay inuu civil aviation dhulkaan leeyahay ma ogo. Waa ka maarmuu yiri, waa ka maarmuu ku yiri, waa la kala goosgoostay. Maanta waxaan arkaynaa inay tahay galmudug state magacaasay qabtaa. Waa xaafad ka mid ah xaafadaha Muqdisho ee ku taala kilomitir nine. Xaafada haa ku taalo waay maanta. Hadda waa tahay tomorrow haddii loo baahan yahay ilaa diyaaradaha raadi kii ugumaha galaa digasha cid u baahan yahay qalabka in rakib motitas lagu loo baahan yahay waxay u taalaa oo mas-uuliyadda marka hore lahaa oo inuu waxaanay dhul bahadiibta arrinta imaanayso horta waa mas-uuliyad uu lahaa duqa magaalada Muqdisho airborka waxaa wakiilka dhulkiisa duqa magaalada Muqdisho gaar ahaan waxaa wakiil ka ah deegaankaas uu ku yaalo gudoomiyaha degmadaasa wakiil ka ah inuu horta xajada waxa laga rabaa asi amaano ku tahay horta lahaanshaha dhulka waa dhul dowladeed annaga waxa waa leeno wax anaga aan maxamed ka rabo wax shacabka soomaaliyeed leeyihiin waayo waa xad dowladdii ay rabto marka waxaan ka fikira waxay tahay hawada aan ku dagaalamayna gudadda waxa dagaalkeena waa inuu gacanteena dowladda soo galo hadda maanta arrintan aan ka hadlayna waxa keliya aan ku hadla waxay tahay in waxaana wax dowlado ay yihiin ee dowladda gacanteeda gasho haddii dowladda gacanteeda aysan gelinna adduunyada aysan aamini karin cid kale oo dowladda gacanteeda ay gasho marka waxay dowladda marka gacanteeda markay galaan ayuu qofka qurxin karaa oo sudi karaa marka alxamdulilaahi wixii dibadda naga jiray oo gacanta ku jiray aqoonyahanka aviation ee dadka gacantooda ku jiray horta maantay waxay dowladda ku faani karto cid kastoo soomaaliya mustaqbal ku faani karto annaga dhan wada mahadinayna waa ragga ka shaqeeyna aan had gooni uga hayna waa aad iyo aad laakiin wax hadda aan hadda ka hadlaya ardan ka hadla inaa bandhiga ramaantay tahay waa qaybtan marka waa qaybtan gudaha wuxuu yidhi waa ka maarmay airborka waxaa ku yaalo dhinaciisa qayb kaleto rasiibrka la dhaho ayar waxaa loogu talagalay qalabka diyaaradaha degitaankiisa ama transmitterkiisa ama rasiibarka rasiibarka dhihi jiray qalabka lagu haga qayb kaloo ka mida waay waayo qalabka sidii isaba haddaad badda geeskeeda aad qalab ku rakibto badda ayaa cunayso hadda misaal turkiga markay yimaadeen turkiga markay yimaadeen waxayna siiyeen waxaa igu furan maxaa la ii sheeg ya waxaa igu furan haddaa maqlays ma waa ku maqlaya si fiican ku maqlaya maaqa adiga turkiga waxay keeneen markay koo diyaarad badan timaada ay rabeen qaalab u dhaho qaabi precision approach indicator ayay keeneen ay rakibeen macnaa garoon ku dhex rakibeen qalabkaasoo signalka diyaaradaha garoonka inuu yahay u tilmaamayso qalabki maantay garoonka u dhex yaala waa baaba-ay waa isaga dhan macnaha waa sawirida kusoo dir doonaaye macnaha hawada baddaa cuntay hawada badda hore ka cuntaywaa dhexlaystaa marka qalabka marka receiverkii hadda waa yaallaa wasaaradda gaadiidka kama hadlayso dhulkan aviashka lama dhahayso maybi haddii wasiir kale imaado isagana gacantuu ka bixin doonaa ma garata aad iyo aad nimankan marka fagoor dhahaayo markii marka xasan sheekh oo joogay dhisnaha socday waxay kula heshiyeen in nidaamka kuli way yaallaan hadda fiir ekay waxay ka faa'iidaystaa xilliga kala wareega fagoori waxay ka faa'iidaystay xilliga labada dowlad ee kala wareegeen xasan sheekh dowladda meesha ka baxday ayaa yimaaday dowladda farmaajo yaala yimaada wasiir cusub wasiirka cusub marka waxay loos galeen rabitaankoodii ganacsi baarkinka marka meesha loogu talagalay ee shalay ay kusoo saareen blueprintiga ay dowladda ka gadeen ay u muujiyeen waxay ka dhisteen hotel maanta waxaaba ka naxsanahayba bas xilliga cas xataa markaan joognay arrimo badan aviationka ragaa jooga aviationka inay kala taliyaan danxaysa fori waxyaabaa dhacaya kulli kala taliyey marka inadaa shabnacdo wasaaradda ragga jooga wasiir waxay ku leed lagama hadli karo favori waa heshiis ay gaareen madaxweyne xasan sheekh iyo madaxweyne ortogan manaa simbana marka waxaad u dareemaysaa waa xiriirka soomaaliya iyo turkiga ee dad danley ah ay ka faa'iidaysanayaan laakiin madaxweynena shaqo ma kulaha turkiga madaxweyne soomaaliya shaqo ma kulaha
marka ha marka maanta markuu farmaaj goldis ay tibaa taqan la siiyay intaasoo wanaaga hawada shukulad dagaalamaysay inuu barankiga hadday arki lahayd ay hob inay wax ka qabanay, laakiin wasiirka dhammaan loo idmaday ayaa wuxuu horboodayaa in ilaa ilaa hotelkan la dhisto dagaal fara badan kula galnay. Marka wasiirka hore asmitru gacanta ka bixiyay wasiirka marka jaa dhulkii baarkinka ahaa marka kaasi wasaaradda adaan lagu cabsigi lahaa a lagama hadli kara bafori madaxweyne farmaajo iyo madaxweynaha turkiga ayaa macnaha waa herir ee wadagalan arrintaas lama geli karo. Hadda fiiri horta hadda adiga maamul guri xun haddaa dhisato cidduu ka falxumaanayo waa adiga idkal kama falxumaanayo, because annaga aviationka seminar intaan kala kulanay dadkaan la kulanay waa arrimaha markay dhacaan su-aasha kooda la weydiiyay noqota ay ku leeyihiin annaga madaxweynaha turkiga wuxuu amar nagu siiyey wax alle wixii soomaaliya u baahan tahay dhinac kasta oon ka taageeri karana ka taageerna aviashka soomaaha ama waxbarasha ha noqoto ama nidaam kale ha noqoto waxaa daraba jaamilka markaan ku timaadaan wax alla wixii annagana xalli ku siiyey inaan tababarno inaan ida qalabayno inaan wax idiin suubino, laakiin dariiqeeda keliya ku imaada. Okay, hadda annaga dowladdeena soomaaliya marka heshiiska etafor lala galay ministry of transport and finance la galayna waay wasaaraddeena gaadiidka ay balan aviationka ugu xirweysay aviationka dalka turkiga waxaan heli lahayn wax annaga turkiga waa wadanka ugu aqoonta badan yurub maanta, waa wadanka maanta ugu airpoor uqan yurub airpoorka xunka yarka ee soomaaliya maanta ku yaalana toban jibaarkiis ayay soomaaliya u dhisi kartaa. Marka kan yara meesha yaalla inay shirkadan favori ayadoo ku gabanaysa magaca dowladda turkiga ay meesha ugu talagashay baarkinka oo dagoonka dadka laga qaaday aan soo dejinayo ay garoon ka dhisto airpoor ka dhisto maxaa la isha hotel soomaalina ay ku weyso awooddeedii garoon certificationkiisa horta wuxuu madaxweyneena raalli ka noqon karna ma ahayn madaxweynaha turkiga wax badan soomaaliya u qabtay ama xag caafimaad ha noqoto qeer allaa siiyo ama xag ciidan wuxuu ka qabta ama dhismihiisi iyo tababarkiisii wuxuu noola dameeyay aan arkayno quruxas aan arkayno ma uqalan maxaan leeyahay macnaa ii sheeg sin oo macquul umaaha, laakiin waa un ganacsato isku dhafan oon awoodda labada dowladood dadka ku cabsiyeynaya ta waxay waxaan u dhaceen. Hadda maanta haddii laga soo gudbo ee dowladda alxamdulilahi farmaajo hadday soo noqoto waaba qayb hadday soo noqonayso dood kala timaado automatically all the terminalka fiiri waa baarkinka loogu talagalay v i d-da blueprintiga, laakiin hadda waa aaminsan yihiin wasiir kale imaan doona mustaqbalka booskaas marka v i p baarkinka loogu talagalo gudaha oo madaxdeena iyo madaxda imaan doontaba nabadgelyooda in lagu sugo ed baarkinka lagu sugaay waxaa laga yaabaa inay wax kale ka dhistaan shirkadan, waa shirkadan awel waddankeeda kama tarto maxaa la isha aqoontan aviation sooma taqaano oo waa shirkad ka shaqayn jirta arrimo kaleeto aviation mas-uuliyaddiisa waxay tahayna shirkad taqaana ma aha. Saddex, waddankooda kamaysata layson ay waddan kale oo shisheeye ama waddan kale oo waddankeeda ahayn ay ganacsiga noocaana uga susato. Waxaa intaas dheer adeega garoon airport operation waa adeeg dowladeed ee adeeg shirkadeed ma aha. Haddii adeeg dowladeed uu ka baxo shirkad gacantuu galana hadda adduunyada aqoonsigii aqoonsata ka laabanaysaa. Marka aqoonsigan aviation horta waay waxa u qeylnayna maanta oo ugu qeylnayno inay dowladdeena gacanta u gasho si ilaahay dadka aqoonta le aviationka joogo ayuu qurxiyaa. Waxay dowladda leedahay qurxin kartaa, dowladda leedahay qurxin kartaa, laakiin wax shirkada leedahay adi ma taaban kartid. Favori marka markay dhismaas garoon ka dhistay maxay u bedeshay marka shaqaalihii soomaaliyeed ee ka shaqaynaya ayuu la shaqaynayay? Wallahi shaqaalaha soomaaliya la shaqaynaya wax xuquuqa ay leeyihiin habayraadkee ma jirta. La-aanta shaqaale ajnabi ah ayaga xuquuq leh maanta ninka soomaaliga haddii waa bini aadam uu ka shaqaynaya waa mufcon wax oo socdo oona khatartiisa leh hadduu gacan ka dago hadduu kufo shaqadiisa loo kuynaya waana ku mashaar weynayaa wax xuquuq wax xuquuq kuleyana lama arko. Marka dhibaatada weyn taa waxay tahay maanta haddaad garoonka inaad ka dhoofto aada damacdo security kumasiina waxaa toban kun oo kaashi jeebkaaga maku qaadi karta. Iyagana wax alla waxay garoonkan ka qaadaan balfiiri markay garoonka dhisaayeen istimeedka dhaqaalaha ay soo biyeen
wuxuu ku beesgaraysnaa airport handling, macnaha inay raraan oo dejiya ay ku beesgarayaan. Maxay qaadaan? Waxay qaadaan wax alla wixii qadamaada adishan lahaa oo ka badan laba jibaar wax hawada sare ka imaada. Maanta alxamdulilah dowladda maanta indheeday ku aragtay wax hawada sare ka imaanaya, indheeday ku arkeen. Marka hawada sare waxay ka imaanaya laba jibaarkeeday ka badan tahay wax horta gudaha lagu qabanayo, waayo diyaarada ma kor marto waxaa laga qaadaa 200 waa galaasef wax la siiyo, serviska la siiyo. Halka diyaarad oo garoonkeena kasoo degato oleyskeeda marka lagu dhufto oleyskeeda lagu dhufto taarifiska inuu gacantaada ku jiran u malaynayaa maxaalaha ii sheeg inaa haysa u malaynaya. Markaad fiiriso fiiri diyaarada landing fiigeeda marka lurta diyaarada 707 minimumka laga qaado waa $5,000 bal idinka xisaabiya meeqa diyaaradood oo heavyweight oo commercial ayaa garoonka Muqdisho sintamaanka buuf karaysa. Wasaaradda maaliyadda laga rabaa lacagta kasoo baxdo daaragti inta badgeena marto ayagoo ma sii gudubto ee ayagoo sideed u sajalaysa oo dollarkeeda ayay diyaarad ku qaadaan wadankooday geysta shirkada Fafori. Aad iyo aad. Secondly, shirkadaha kale ee waddanka soo degay ama jiilka bixiya ama wax kala bixiya movementka kulligood shirkad bangiga dhexa soo mara sida hadda kuma jirto. Shirkad walba ayadoo lacagta si jilisan ayay qaadaa ee la gudubtaa. Marka argoosigii marka ay Sky Air ay argoosanaysay waxay garoon ka dhistaa hoteello, waxay ka dhistaa qeto shirkadka Soomaaliga waxay ka dhisteen maxaalla ii sheeg shidaaladii ee Unison waxay keentay transportigeedii badii guda lahaa ee ayagaan cuntada u raray ama cuntada u keenay. Waxaa laga furay shopping center aad u kala duwan oo garoonkii waa garoon macnaa maanta isku bedelay meeshuu laga rabo inuu ka noqdo aadacadi international airport uu ka noqday aadacadi international village ayuu isku bedelay sida muuqato. Marka haddii garoonkii uu primary serviceka lumiyo, approachka uu lumiyo, transitionka uu lumiyo, horizontalka uu lumiyo, chronicalka ahayd qaybihii qalabka loo dhigayay ee kilometer 9 iyo receiverkana gacantaan uu ka baxay oo rid u noqday, hadda horta waxa meesha yaallo in Soomaali ay faanta laga rabo waxay tahay inuu garoonka horta maanta garoonka xilligii ama awooddii wax looga qaban lahaa uu ka gudbay oo xilliga qaban karin ay furantahay keliya option kale ee garoonka in loogu guuri garoon kaleeta. Sabaabta inaan bixiyo tahay uu kulifay inaan kuu sheegaa fiican sabaabta waxay uu kulifay maalinta wataa waxaa dhacday wasiirka ayaa tegay golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka markuu wasiirka ka hadlayay xubnaha baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka iyo wasiirka waxaa iga muuqatay aqoon darro aad u baahsan ee muhiimadda adeegan uu leeyahay iyo su-aalaha ay weydiinayaan baarlamaankeerigii iyo guddoonkii baarlamaanka xasil darrada macnaha uusan xataa wax la hadlayo aan xataa waqti siinaynin iyo wasiirka wax uu ka hadlayo horta waxa ugu weyn cabsida ugu abuurta waay aad iyo aad waayo waxaa arkaysaa guddiga hadle ee su-aalaha weydiin wasiirka waxaa ku jira wasiir hore oo wasaaradda gaadiidka soo maray oo isla markaasna guddiga gaadiidka ka mid ah wuxuu isiinayaa asagoo wasiira wasiirka wuxuu wadaa franchise waayo annaga xilligii waxaana farmaajo waxaa ku sharfay aan ku amaanaya xilligii ay socotay qalabka rabitaankiisa ayaa waxaa dhacday flas shirka dhacay South Africa oo hadda arrimaha aan ka hadlayna adeeshiga qaybihiisa macnaha dhaqaalihiisa ah oo waddan kaleeto lagu wareejinayo ayaa agaasinay xilligaas joogay wuxuu ka qayb galayay shir ka dhacayay South Africa. Hadduu shirkaas ka qayb geli lahaa tuuday hadalka hadlayna iyo hawadan ka hadlayna maba laga hadli lahaynba. Qaldaanta aan qaldaaminay waxay si dadba ku gaartay madaxweynaha waddanka farmaajo automatically wuxuu ka soo celiyay shirkii mudanihii xilligaas ama mas-uulka xilligaas shir ka qayb galayay oo dib u soo celiyay. Waxaa ku muuqata marka waxaani way farmaajo hata aqoon ahaan dadku is aqoone isagu guri aviation oo ku imaado kusoo koray waa in aviashinka gurigii maana aqoon u leh reerkiisa waayo aadihii farmaajo guddoomiyey ku-xigeenka Soomaali airline ayuu ahaa xiliga doonta badgareysa dawta diklaatada aad iyo aad. Marka asagu wuxuu kusoo avionics waa asaga aviashinka uu kusoo koray wax badan ayuu ka fahmayaa
waxa marka amaha badan u haya shakhsiyaad awood badan u helay inay at least baqoon tortura ama rigrigaraha gaarsiiyaan ama farmaaj ama madaxweynaha dalka gaarsiiyaan taasoo macnaheedu wax ay mashruucta u aaminay oo hadda jidka aan ku soo gaarnaa oo awooda qaybtaan soo rarnay aan kula guuleysanay haddaan marka aan dhabahaad u soo daadogo waxa ku dhacaya aviationka waxa ay ka imaanayaan asalkeeda ee garoonkan inuu afartan layer shantan layer oo dhumiyo fagori waxa suubanayso ay dhacaan waxa horta waxa u arbaraanada iyo wasaaradda marka wasiirkii ayaa wuxuu weydiinay kan xildhibaanka baarlamaan ku jiray sharci oo wasiirka gacanta ku haya barnaamijka uu galaa wasiirada kasoo dhameeyey fagori loogu fidinayo macnaha la siinayo extension ah garoonka qaybo kamid inay ballaarinayso ama suubinayso war fagori waxaa la siiyey 10 sano oo mandayda oo 5 sano oo 10 dhaafa ilaa ay ku dhaarshay garoonka maantay primary service-ka uu leeyahay oo runwayga ah maxaa ka haray hortaan suudiin oo ay fagori ka qabato runway yaa qaybta badda xigto xalna xigto waa daboolmay wadankeen cimilihiisa ilaahay wanaajiyey maahane runwayg waa daboolmay shaagaga diyaaradaha dabooleen godad hoolis oo farabadana kasoo sameen haddii laba yar wadankeena wada qabo ahaan lahaa diyaarad kasta waxay ka bixilaan jidka waxay dartar lahayd buuraha iyo maxaa la dhahaa dadka dhinacyada degee dartar lahayd totali garoon ahaan waxa waaye hawadu ka baxay dhinac xalna marka imaaw dhinac xalna waa soo dumay waa soo dumay almost maalin kasto waxaa lagu firinayaa laami waxaa lagu firinayaa bahalka war laami iyo carabka firdhis garoonkaanay tama celis ilaahay waxaa ugu mahadinaynaa dhanka laga soo degayo maxaalaa ii sheeg guri umadda haddii laga soo degi lahaa waxaa imaada laba ciladood oo ah approach serviceki ayaa dekedda bahal ka taagan wuxuu ku keenay diyaaradaha inaysan awood u lahayn inay slopkaasita soo dardaraan yimaadaan wa hadda meeshaa inaan sharaxo haweenka markay isbedela waxaa lagu qasay in la yimaado dowladda qatar ayaa markay timaaday waxay soo dartay survey inay fiiriso garoonka approachkiisa kulligood waxaa dhacday markay fiiriyeen automatically slopki inuu meesha ka baxsanya aan la mari karin ayaa muuqatay waxaan ka fikiray marka seen ku heli karnaa inaan qaabkan soo dirno 6 bilood ayay waxay diyaarinayeen brosijka lagu soo degi lahaa oy madaxweynaha loola tegay in borhabitic areas loo soo dhaweeyo ninka madaxtooyada loo soo dhaweeyo diyaarada islooka inay kasoo gasho ay kusoo degto laakiin brosijarka waxaa permission looga helay hadda fiirin waxaa diyaarada qadar permission looga helay madaxweynaha dalka hadda anagu aviationka markaan nahay waxaan u shaqaynaa ama u adeegnaa waa commercial airlineka oon kala soc lahayn waddankoo dhan haddii marka brito ay noqoto waddanka inuu xasilooni helo oo nabadgelyo uu helo hadda ogow dhanka maxaala ii sheeg madaxtooyada ama dhanka maxaala ii sheeg masaajidka maxaala spaysiga diyaaraduhu kama soo degi karayaan waayo obstacle ayaa ku heersan oo procedurekoo lumay marka taas waxay lumisay approach slopka kalkaas ka lumay marka diyaarada badan oo kasoo dega dhankaas ma jiraan marka lakin hadday diyaarada kasoo degi lahaayeen ilaahan ku dhaartay maanta waxaan jeclaan lahaa in wafdiga mustaqbalka imaanayo survey in dowladda bal ay ka dalbato wadamada turkiga ay kamid yihiin dadka civil aviationkooda inay bal survey u imaadaan oo ay ka qaadaan waxyaada maxaala ii sheeg bal ay fiiriyaan xaaladda garoonkeeda ku sugan yahay waa dumi lahayd lakin ayaa dumi lahayd allah u naxariistay injineer yuniso markuu imaanayay ayaa diyaar isaga qaadaysay inkaas kasoo degatay almost 100 meters ayay burburisay marka waxaan ka wadaa garoonkii maanta waxay qabanaysa fagori laami yar iyo caro yar ama wax ay kushubaysaa war waxaa ku degayo qarkooda intuu yaa waa meeqo diyaarada awooddeeda waa meeqo ma celisaa laami yaroo sida baawuurta loogu shubo kaleeta ma celisaa waay waxaa kasii daran wakan terme airportka gudihiisa qaybta xigta badda ayay carada ay wax ku dhisanaysay ama wax ku subinaysay
ayay ka guraysaa marka markay ka gurtay ayaa hadda waxay leedahay wasiirka xulimi marka qandaraas uu leeyahay hawadii marka dhanka badda ayaa macnaha loo fidinaya laga soo man laga soo raraya qandaraasa oo turki la siinayo oo 15 milyana ayaa kuu siinaya oo intaas intaasa waxaa lala yaab waxaa noqotay warkii timirta horaada dab loo laayahee arrinta kale uu ka hadlaya wasiirku uuse arkeynin waddankan aviationkiisa iyo awooddiisa iyo systemkiisa adduunya ay ka rabtay see in loo qabta la rabaa waay marka dadka waxaan ka maqay marka su-aalaha la weydiinaya mainly waxay ahaayeen su-aalo siyaasad ka hadlaya hadda siyaasad markaad ka hadlaysid ogow xildhibaan markaad tahay maanta waxa kuu muuqda ee ku xanuunjiyey waa maamul xumada iyo isdabawareega iyo wajaha la-aanta aviation dan uu lahaa uusan jirin oo ugu horeyso inuu aviation ku lahayn acting oo baarlamaanka laga rabo which actigaas latarkiisa cilada ugu wanaagsa ay tahay favori waayo favori ayaa ku bixinaysa maalgelin fara badan inuusa actigan baasmarayn waayo hadduu actigan baasmareeyo aviation wadan uu leeyahay ayaa waxaa muuqanaysa inuu horta soo baxo mandatekii aviationka oo atamnaka dowladda waa haysaa shuruucda caalim markii la fuliyo qaladaadka fara badan ee favori suubinaysa ma hirgeli doono mana suurtageli doono waxaa intaas xigo actigii marka ma hirgashano annaga ragga meesha jooga ee aviationka soo raray waxaan mahad ugu haynaa marka regulationka la suubiyo ee dowladda ansixayso actinka waxaa daba yaalo in la suubiyo dibaarmanna aada u fara badan oo standard ah oo nala ka rabo in regulation code iyo maxaa ay sheegeen waajibaad hooseedkooda kulli la suubiyo xeeradeedkooda oo ugu horeyso sida loo siin lahaa shahaadooyinka dadka diyaaradaha wado diyaaradaha maxaa la assurancigooda air transport operationkeedii flightkii air maxaa la navigationkii aerodromeskii shuruucdiisii state safety programkii marka state safety programkii iyo aviation safety regulationka waddanku u lahaa ayaa marka waxayda keenaysaa khidmaadka la qaadayo nidaamka la suubinayo wixii dhan marka xeerashadka ka imaanaya marka maadaama ay og yihiin because favor waxay keensay dad aviation ka yaqaano waddamo kala duwan kasoo bay keensadeen marka waxaa ka hortageen inuusan marta waxaan gudbin marka aviationka waxaa la yaab leh oo aan wasiirkii imaada ka sugeynay inuu u halgamo oo soo celiyo aviationkii ma aanan sugeyn inuu shirkad u dagaalamo marka favori horta inta ay joogto adeegan gacanta ku hayso airport operationka horta soomaali waxaa u shigaa intaasi u jirtaa in aviationkee waddankeenana uu helo inuu hawada soomaaliya gacantiisa kusoo noqoto intaasi u jiri doontaa in la helo somali airline waayo adduunyada maanta xilliga horaa kusoo gudubtay maanta garoonka waxa laanshihiisii operation case kale waa somali airline ayadaa la rabaa in lagu abuuro marka somali airline ma imaan kartaa operationkii airborka awooddiisi iyo laanshihiisoo shirkad shee gacanta ugu jirto waa maya marka wasiirka ma ku dhahayo somali airline aan doonaynaa hadda qaatee ku doontaa somali airline waxay ka dhalataa aviation regulationka oo dhismo aviationkii oo shirkadda soo ceshto garoonkiina shirkadda ay yeelato oo haabka ay leelato waanay saldhigaysaa shirkadda marka shirkadda saldhigeediiba haddii aad shirkad ka siisay dhaqaalihii aviationkan aad shirkad ka siisay hadda naasho aan lahayn haddaad irmaan ka sugayso adiga kuu taalaa ma imaan karto marka wuxuu wasiirka haddana si kaleeta oo haddana uu galay aan kula yaabay oo jirto waxa waaye waxaa la yidhi waxaa garoonkan waa xirmay dowladdu waxay ka fikiraysaa in garoonka kale dhisa qeyb kale la soo diyo way fiicnaan lahayd inuu warkaas run yahay marka intaanu gunaanadkii galgabad usoo gudub aviationka maanta talada haysa waxay tahay garoonkii waxaa qaatay uu gacantiisa ku wareegay waa burcad colaadeed ka kooban ajaanib iyo soomaali maxamed gabagabadii maxaa talooyin ah aad u soo jeedinaysaa dowladda soomaaliyeed iyo aviationka guud ahaan bal markaan maxaa talooyin aad runtii kusoo gunaanadaysaa bal warbixintaadan dheer aviationka horta sidaysaba maxaa gacanteena ku jira aviationka wuxuu ka kooban anaga nari macnaha regulationka iyo industry-ga regulationka waa midka actinka ah ee baarlamaanka ku maqan
industriga waxa gacanteena ku jira waa air navigation ki marka dawladda waxa ay sataa atrair space ki xafiiska Nairobi ay soo rartay ee keentay oo la naxiyay oo la diyaariyay kaasoo ku talagalkiisa inta looga baahnaa dadka aqoonyahanada meesha ka maamulaan ay gacanta ku hayaan labada dibigti ay diyaariyeen xubnihii u tababareen xeerosaadyada qaban lahaa marka xeerosaadkii waa waxaa la diyaarin karaa marka xeerka guud ee actinka lagu guuleysto marka xeerka horta wuxuu leeyahay baarlamaanka waxaa laga rabaa baarlamaanka inuu actigi aviationka uu lahaa walow aan jecelahay inay wax badan oo kala ka weydiiyaan dadka aqoonta u leh in horta la gudbiyo marka la gudbinayana la ansixiyo ansixintana waxaan jeclaan lahaa baarlamaanka horta inay ogaadaan waxa ay dhisayaan ay suubinayaan ay maanta u gogol xaarayaan inay mustaqbalka ilmahooda iyo adeegii ilmahooda u yaadday wax quruxsan ay gudisadaana iyaga u aayi doono soomaalidana u aayi doono hadday wada ku degdegaan oysan ka fekerin ay noqoto sida haddaan arkayna markii baarlamaanka uusan waqtina siineyn waxaa la ii sheeg sharaxaadii gudoonkii baarlamaanka baarlamaanka aysan relevant manaa wixii loo baahnaa ay gudubkooda aan la dhegaysanaynin dhibaato weyn ay imaan doonto horta kow actek in la gudbiyo la helo xeer hoosaadyadii waxaa intaas ka gudubsan inay dowladda gacanteeda lower air spaceki sida kii hawada sare ee ula soo wareegta ee kaayo ilan kan ayadaa lahaydna wasaaradda gaadiidka kala wareegto ilan dowladdu waana waxaan yeelataa ilan wasaaradda gaadiidka wasaaradda gaadiidka maanta aerodromiski way franchise garaysa shirkada u dhiibtay oo aad u raadinaysa qandaraas kale inay u kordhiso may waxaan waa dowlad shirkad ma yeelan karta haddii dowladda adduunka ku aamintay gacanteeda gudbana rajo danba ma yeelanaysa soomaaliya marka aerodromiska waa inaarta dowladdu yeelataa kaasa maxay ka imaanaysaa waa in la magacaaba hay-adii maamulkeedii in la magacaabo kaasoo la hoos keenayo dhammaan aerodromiskeedii lagu abuuro airlineteedii air navigationkeedii trainingkeedii maintenancekeedii iyo macnaha mrogoodina ay dhammaan shuruuc u diyaariso waa number one sharciga in la helo oo la suubiyo hadda garoonkan waa buuxsame dowladdu ama deeqa ku raadiso ama dayna ku raadiso inay horta garoon cusub loo helo soomaaliya oo garoonkan muqdisho maanaa isha garoonkan aada cadda ka gudubsan si loo helo maanaa certificationka garoonka waa lama huraan waayo kan garoon caalami haba yaraatee ma noqon karo in la helo garoon cusub waxaa xigo in la soo celiyo somali airline oo lagu wareejiyo maamulka garoonkaas cusub ee la suubiyay waayo adduunyada maanta industriga aviationka waa airlineka iyo aviationki hal habay isku noqdeen kama kala duwana marka lahaanshaha garoonka dal uu leeyahay waa haabka ee leedahay majorka diyaarad ee waddankaasi uu leeyahay marka garoonkaasi waa inuusan noqon mid shirkadka laga siiye waa in shirkadda somali airline lagu abuuraa garoonkaas oo aviationka sharcigii la ansixiyey wuxuu dhalayaa shirkadda somali airline oo yeelatay garoonkaas hadda maantay meesha favori ka leedahay dhammaan khidmaadka aviation ee leeyahay oo aviation uu leeyahay wuxuu rabaa noqdeena waa inay lahaansho dowladeed ahaada oo dowladda gacanteeda u galaa waxaa intaas xigo in la helo dhismaha ciidanka cirka in asagana la habeeyo waayo aviationka laba garabu kabaa waa sija ruski marka la hadlayo waa in ciidanka cirka la helaa awooddiisa la dhiso oo loo helaa isagana la abuuraa iyo ciidanka badda ee isagana la abuuro si sija ruski loo hirgeliyo waxaa intaas dhan kasii muhiimsan manaa kusii dari lahaa marka laga fikiraayo garoon soomaalidu waxay ka fikirtaa waxyaaba fara badan maanta garoonkan muqdisho aan haysanay wuxuu ahaa macnaha kedin handren macnaha mitas oo metru ahaa oo isluu yahay waa la arkaa minima garoonkan ka fekerayna mustaqbalka waa inuu noqdaa macnaha midku weyna waxaa dhihi karaa waa 1600 mitas aa dhihi karaa macnaha waa 16 kilomitr laakiin waxaa loo baahan yahay waa santa lakaboo sheegnay waan ugu yaraan laga helaa 10 miles alxamdulilah soomaaliya waxay qabtay survey loo suubiyey xilliga horeeto oo la suubiyo maanta documentigs haddii salen iyo shirkadina laga raadiyo laga heli karo garoonka ceelcadde kaaso almost basic garoon uu leeyahay 10 mile uu ahaa
waxa intaas ka gudubsan qaybta aanan dhahnay macnaha ee maxaa lahaa conicalka macnaha qaybta abrashka ama qalabka iyo waxa loo dhisaayna ee kulli ka baxsan yihiin marka haabkaas eerboor ee loo dhisaayo lagu abuurayo shirkadda somali airline ee laanshihiisa dowladdu ay leedahay shirkadda somali airline lagu raadinayo kow in la helo in la dhiso civil aviationka soomaaliyeed xaruntiisii war waxaa la yaabla maanta markaan kasoo guurayna nairobi waxaa la soo raray documenti banilaaed ku dhaashay documentigaasoo dhaxalgal mustaqbalka ardayda soomaaliyeed ee jaacada ka baxayso ama taarikh lasoo maray documentigiisaas bal eerboorkeena maanta gal wuxuu daadsan yahay dhulka xaruntii lagu xarayn lahaa ee loo ballanqaaday in lagu xareeyana atleast waxaa oldi karna arka in lagu sii xaray inta meelka looga helo headquarterka aviationka la dhisaayo marka aviation headquarter la dhiso aviationka macnaha maanta waa hayna dikratadiiyo maamulkiisa iyo ciddii maarayn lahayd loo magacaabo awoodda aviation iyo somali airline laisku dhiso ee wasaaradda gaadiidka ee ku noqota caqabada horumarka aviation ee dal uu leeyahay soomaaliya laga hoos qaado waayo inta aviation ay wasaarad hoos boodayso inuusan kuran ayaa ii muuqata marka waxaan kula talin lahaa dowladda in hay-adda loo soo biyo actinkii in xeer hoosaadyadii la diyaariyo in garoon cusub ilan garoonkan garoon ma noqonaye ama deeq ama deyn la raadiyo lagu abuuro shirkadii somali airline ciidanka cirka lagu abuuro macnaha loo helo diyaarado looga qayb qaato gurmadka kabaysa adeegas aviation iyo in ciidanka badda loo helo qaybtiisa aeronauticada asagana la abuuro si wax badan oo macnaha loo qabto oo daadasaayo aviationka xaruntiisa waa xarun ay la wadaagayaan dhammaan ciidanka cirka ciidanka badda qaybtiisa macnaha aviationka marka waxaan ku gabagabeyn lahaa in bal dowladda dambe imaanayso ama dowladdan hadda joogto maantay aviationka soomaaliya garoonkiisa halista uu galay ee burcadbadeedda iyo soomaali ama burcad maxaa lahaa colaadeedka iyo soomaalideed ay dhibkan u geysteen wasaaraddu u tahay gogol xaar in balqaab dambe looga fikiro oo lasoo biyo hadda maantay waxaa garoonkan totali dumiye ashuransigiisa waa hoteelka laga dhisay oodha terminaalka wax laga dhisi doona ma naqaano marka insha allahu tacaala waxaan sugaynaa aviationka mustaqbalka 2021-ka inaan u helno bal weji cusub oo ka duwan midka maanta uu saaran yahay maasha allah maxamed waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay hadda waxaaba lagu jiraa 2020 ayaa maanta bisha laba ah 2021 waxaad rajaynaysaa sida aan dareemayo in heer fiican uu gaaro aviationka soomaaliya marka waxaan kaaga mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaadba runtii warbixinta guud iyo runtii heerka sida aad u kala dhegdhegtay aad runtii ummadda soomaaliyeed dhagahooda aad runtii ugu qancisay marka waxaan ku leenaa mahadsaned maxamed adaa maasha allah